qof kasta wuxuu u baahan yahay qof dhiirigeliya oo ku taageera hawsha uu qabanayo guul iyo guuldaraba. Inta badan guusha raga waxaa gaarsiiya xaaskooda, hodan ciise guutaale oo ah xaaska xidiga ugu fiican Soomaaliya. Xasan cabdinuur geesi xasaasi waxay u sameysay dhiirigelin weyn ka hor ciyaartii finaalka Janaal Daa'uud ee dhexmara horseed iyo dekada. Waxay u sheegtay mar raba inuu san quusan kadib markii uu kulamo badan uu ku soo bilowday keedka kooxda, hase yeeshee wuxuu nasiib u yeeshay inuu ku soo bilowdo kulankiisa ugu horeeyay finaalkii tartanka ee Janaal Daa'uud ee sanadkan. Hodan ayaa soo xadirtay garoonka Engineeriso Stadium iyadoo weliba xiran maaliyadda ama fanaanada lambarka lixaad ee xasaasi uu ugu xirto kooxda kubadda cagta ee horseed. Waxay u timid garoonkiina garab istaagto seegeeda xasaasi. Inta badan ciyaartu waxay ku dhammaystay istaag iyadoo weliba xaamil ah, waxayna heshay mid ka mid ah riyooyinkeedii ahaa inay aragto seegeeda oo dhalinaya golal muhiim ah ciyaar weyn. Horta aniga oo culus oo qof iska xaamila iska ah oo dadkaas fudfudeedka garoonka waxaa isla qofka ugu culus oo qof xaamila iska ahaa inaa joogay. Haddana waa taqaanaa garoonka markii dadka iskugu yimaadaan marmar hataa waxaa dhacda in la isdardaro oo dadka ay buuq meesha ka dhasho isbuuqaan oo taageerayaasha isbaxmurmaan. Sidaas aniga oga haddana iscelguriy isku celin waayo anoo qof xaamila ahay oo culus, sidaas darteed usoo baxa. Waxaa usoo baxa waxay tahay farxadda ninkeyga inaan ka qayb qaato oo markasta ku haminayo oo intii ciyaarta ay bilaaban ciyaaraha markii la dhahay markasta ugu duceyna ilaahay u bariya xilligaas laadukado ilaahay u bariya inuu guuleysto oo hataa maam hooyooyinkeen aa dhahay igu soo duceyn ninkeyga inuu guuleystaa jeclahay. Marka naag walba ninkeeda horumar gaarana waa dareemi kartaa inay ku farxayso. Marka ninkina aad iyo aad ugu faraxsanahay markastana ku dhiirigelin jiray inuu booskiisa oo ilaashado si fiican, markasta oo dhiirigelin jiray inuu booskiisa difaacdo. Naag walbana waxay jeceshahay ninkeeda inuu horumar gaaro. Waliba waxaan jeclaan lahaa kaalmaha mid ugu fiican inuu igalo asiga oo iiga ciyaaro riyaal kaleeto oo dibadda ah, sidaasaa rajeynaya insha allah. Si fiican aad iyo aad ugu tashin jir, laakiin mar walba waxaa ku dhiirigelin jiray haddii la fadhiisiyo ama uu ciyaarta markaas uu dheeleynin inuu waxba niyijaba iska qaadin. Laakiin asiga oo booska uu taagan yahay oo weligiis taagnaada waxaa ladhahay dhayman diidhiiqa lagu rido oo la tirtiro laga soo saaro dhaymankii leeba. Asiga marka xasaasi waaye oo qof hadda way yaqaanan kuley wixii ciyaartooy ama taageeriis bay fahamsan yihiin. Wax hadda qof oo booskiisa la celin kara ma ahan asiga. Mar walba halka mar oo istaago oo wixii hore laga sameeyay dhan uu ku toosisan karaa oo la fadhiisiyo. Dhanka kale, hodan ciise guutaale oo ah xaaska iyo wakiilka xasaasi ayaa waxay ka hadashay mustaqbalka xidiga sanadka ee kooxda horseed kadib markii ay soo bixiyeen warar sheegaya in xidiga uusan ku faraxsanayn kooxda horseed. Soomaali waa iska taqaanan dad, waxaa iska jira warxumo tashiil ah, dadku aaminsan iyo dadka been abuuraya. Horta inta badan baraha bulshada way ku badan yihiin waad aragte. Laakiin aniga ninkeyga inaa kabar qabo oo la taliyihiisa oo markasta garabkiisa taagan oo isku meel aa kasoo kacna isku meel aa jiifanaa. Marka ninkeyga wuu ku qanacsan yahay kooxdiisa. Famil horseedna famila waaye, familiga aniga dhan famil horseed familiaan ahay. Marka qof familigiis inuu ku ciyaaro amase oo burburiyo rabana ma jiro. Ninkeyga kooxdiisa wuu ku qanacsan yahay, waanu ku faraxsan yahay. Waxaana cadeyn u ah dadka oo shacabku u cadeyn karo, hataa cadeyn haddii u baahan u cadeyn karo. Sidar muuqa su-aalka dhanaa la soo maahan. Waxaa u cadeyn karo asiga sida u dhiirigelisan yahay markuu garoonka soo galo kaleeto, dadka taageerayaasha si ugu qanacsan yihiin oo ugu faraxsan yihiin xidiga lasoo istaajiyo oo garoonka soo galo. Marka horseed inuu ka tagayo ninkeyga ama uu ku qanacsanayn waxaa leeyahay wax qalad iyo ayaga aaminsan yihiin ma jirto. Aad iyo aad ugu faraxsan yahay horseed waa dhiiggeena, dhiiggeyga waa sababta aniga sabiib aniga ninkeyga hadduu ku tirsan anigana waa ahay cunuga caloosha kubada family waay qof familigiis uu ku dumiyan way adag tahay. Marka ninkeyga aad iyo aad ugu faraxsan yahay horseed waxay ka sheegaan oo kale dadkan waa iska taqaanaan dad waxaa ku jira iska xun oo wax yar baan iskaga hadlo. Aad iyo aad ugu faraxsan inuu kooxdiisa wuxuu rajaynayaa heerkan hadda oo taagan yihiin inuu kasii saro mariyo insha allah. Xasan cabdinuur geesi xasaasi ayaa dhankiisa ka hadla dareenkiisa ku aadan inuu dhaliyo finaalkii afraad ee Janaal Daa'uud golal kadib markii uu laba gool oo cajiiba uu ka dhaliyay kooxda dekada isagoo ku guuleystay laacibkii ugu fiicnaa ee tartanka Janaal Daa'uud. Taas waxay ku xiran tahay dadaal aan sameeyo, maadaama dartaan macallinkayga arkay dadaalkayga inuu fiican yahay. Isma dhihi karo uu ku fadhiisan karaa, laakiin dadaal waxay ku xiran tahay inaan dadaalka aan wado inaan kor usii qaado, laba jibaar aan ka dhigo. Anigana waxaan jeclahay inaan booskayga si fiican u xirto, kooxdeedana mar walba inaan guul gaarsiiyo. Xidigan ku soo babaaray magaalo xeebeedka marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in xaaskiisa markasta ay u sheegi jirtay inuusan isdhiibin kadib dhowr kulan uu ku soo bilowday keedka. Walaa taasna farxad gooni waaye, maadaama oo xaaskaaga ku daawanayso. Iyadana waxay kala duwan tahay dadka shacabka maahan. Qofka xaaskaaga markuu garoonka u imaanayo adigana waxaa ku galayso dhiirnaan gooni ah. Runtii ciyaarta shalay ciyaaraha kale way iga dubneeday.
أنا حماس دي ذكى عسنة بندق في عنده وصوب بندق إلهي نجوش كوحدة دوو قرسي هذا نوقف راح سنة كبت قبايا كوحدة ورسيد حساسة يكو قول لسا سنة كيو قد مي لاعب كيو قوة ناكسنا سوماليا صدو كلا كوب كان هاتن وكو قول لسا وحيكا قدقان تامركي أفراد وكو قول لسنة يو يدو صدح كميدا ولقا دا ورسيد خال كميد كميدا او كلسو قول لسا كوحدة كوبادا عاقتا LLBB جينيو اسكو جينهان أفر فينال وحيو كدليي إلهي تريلح قولا gudaan tartanka jeenada daawo sanadkan ayaa waxa uu ku lug lahaa 4 gool laba ayuu dhalay labana waa uu caawiyay sidoo kale wuxuu saftooriyaalka Somali Premier League xiradkiisa soo ilaaday 9 kulan 4 gool la waa uu dhaliyay